soonku dhaqanka qofka waxbuu ka bedelaa caafimaadkiisa waxbuu ka bedelaa Nobel Prize-kii 2016 ee medicine-ka iyo human anatomy-ga maxaa lagu qaatay 2016-kii soon baa lagu qaatay nin u dhashay waddanka Japan Yoshinori Osumo la yidhaahdo professorkaasi uu baa qaatay Nobel Prize-kii medicine-ka waxaanu ku qaatay soonka wuxuu ku qaatay waxay qolada biology-gu u yaqaaniin autophagy waa system jidhkeennu repairing buu sameeyaa jidhkeennu isagaa dib isu kabo isu repair gareeya marka laba system baa jiro oo unugu sameeyo oo qaabku dib isugu sameeyaa haddaynu aragti guud ka bixinno waxay tahay مثلا haddaynu gaadhi ka soo qaadno gaadhigu hadduu kharaabo maxaa la sameeyaa haddii uu kolba aad samayso oo cilladoobo marka dambe waxaad tidhahdaa warkan dhaqaalaha gelaya waxa ayaa ka badanba samayntiisa tuuro mid cusub iibso socanka maaha system jidhku wuxuu leeyahay system odhanaya unuga marka inputkiisu ay ka badato outputkiisa energy-ga iyo wuxuu isticmaalaya marka uu ka bato shaqada uu qabanayo waxaa la yidhahaa unugan ha laga takhalluso waa la dilaa dabeetana markuu unugaas gaboobay ama tamar darreeyey ama cayn ka noqday la dilo inta la furfuraabaa spare part laga dhigaa jidhka haddana dib uu isticmaalaa qayb labaad baa jirta oo ah haddii unuga wax ka midi cilladoobaan masalan gaadhigii aad wadatay baaterigaa fadhiistay maxaad samaysaa ma gaadhigaa tuurtaa mise waxaad tijaabisaa inaad baateriga ka tuurto oo baateri kala geliso autophagy systemku wuxuu sameeyaa unugu marka qaybay cilladowdo qaybta cilladowday buu ka tuuraa dabeetana waa loo repair gareeyaa qaybtii la tuurayna dib baa loo burburiyaa dabeetana waxaa laga dhigaa wuxuu isticmaali karo jidhku idan waxay leeyihiin systemkaasi inuu si xooggan u shaqeeyo waxyaabaha kiciya ee dib u soo qaada waxaa ka mida bay leeyihin soonka haddaad soonto bay leeyihin systemkan shaqadiisaa fiicnaanaysa dadminis waxay leeyihin haddaad rabto inaad dhallinyaro noqoto soonka badso haddaad rabto bay leeyihin inaad hore u gaboobin soonka badso haddii jidhku ku yaro duuduubmo bay leeyihin aad rabto inuu kuu kala baxo waxba tajmiilka ha tegina soonka badsay leeyihin yacni kullu daalik waxay leeyihin waxaa tari kara soonka waa soon sideeya markaa awal waxay odhan jireen cunada iska daayo liin macaanta cab waxaan iska daayo biyaha cab waxaan iska daayo wuxuu leeyahay professorkaasi waxa ugu fiican 16 saacadoodna inaad soomanaato 8na wax cuntid 16 saacadood ee aad soontay sida rasmiga aad u soontay bay leeyihin unugyada liita way dhimanayaan unugyada awalba tamarta daraa shaqada way ka baxayaan kuwa systemkanna waa la kicinaya waxyaabaha kiciya gaajada ka mida bay leeyihin systemkanna waa la kicinaya systemkaasi markaa wuxuu samaynayaa inuu wixii unugyada liita ama repairka u baahan labada shaqaba inuu qabto taasi waxay keensanaysaa bay leeyihin haddaad caafimaad rabto soonka badso weliba ra'yigiisu wuxuu yahay waxa fiican bay leeyihin toddobaadkii inaad 2 maalmood soonto shareecadu maxay qabtaa toddobaadkii maxaa laynagu yidhi waxaa idiin sunno ah inaad soontaan maxay isniin iyo khamiis gaalka jabaniiskii wuxuu leeyahay waxaa fiican toddobaad kasta inaad 2 maalmood sidaasi yeesho waxay leeyihin haddii kale inaad bil isku bixiso bay leeyihin ciddaan labadan soomaynina maxay soontaa bil bay soontaa idan waxay leeyihin soonku kow iminka waxay qabaan soonku inuu yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee caafimaadka laga qaado waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka caafimaadka qaba caafimaadka u kordhiya dad badan oo xanuunsanayana xanuunada ay kaga takhallusi karaan ilaa xad ay hadda tijaabooyin wadaan ah haddii soonka loo badiyo dadkan kansar ku dhaca ama waxaanay ku dhacaan ma ka bogsan karaan aaraadaasa hadda taalloo la wadaa nin caalima muslima wuxuu qoray kitaab la yidhaha mucjisatu siyaam dabeetana waxaan sidhi buu yidhi war kitaabkii dib u cusboonaysii bal hadda buxuusta soo baxday eeg 3 sano gudahood buu leeyahay 900 oo research oo cusub oo jaamacaadka dunidu sameeyeen baan helay buu leeyahay oo ku saabsan soonka warramaya waxay leenahay markaa soonku caafimaad ku hagaajiya wuxuu kaloo hagaajiyaa
dee dadka dhaqankoodoo dhan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahy man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi qofkaan iska daynin beenku hadalka iyo ku camalfolkiisa aan iska daynin ilaahay baahi uma qabo gaajadiisa buu nebigu tilmaamaya macnaheedu waa maxay soonku waa training la rabo inaad gasho oo intaad trainingkaa ku jirto in noloshaada wax iska beddelaan maxaa iska beddelaya masale nebigu wuxuu leeyahay haddii lagula dagaalamo waxaad tidhaahdaa maxay innii saa'im waxaa la rabaa 11 biloodoo kale sidaad u dhaqmi lahayd inaad trainingkan u gasho ninka askariga ah markaaynu rabno inaynu qof askari ka dhigno maxaa la sameeyaa maa la wacdiyaa mise waa la tababaraa haddaynu ka warran waxbaanu kuu sheegaynaa dagaalladu waa wax adag waa la harraadaa waa la gaajoodaa dagaal baad geli doontaa dee waa inaad markaad dagaal gasho nin ragga noqotaa sidaa nin ragga ma ku noqonaya may kula tahay maya waxaa la gelayaa training dhab ah waxaa la geeyaa duruuf gaajo iyo harraad iyo buuro iyo waa la soo ciqaabaa si uu u barto adkaysiga ah hadhow markuu nolosha ka qayb gelayo ama dagaalka dhabta ah markuu galo inuu noqdo maxay qof adag ramadaanku iyo cibaadaadku noocan oo kale ay ka tirsan yihiin waa training qofka la siinayo oo sanadkii mar uu gelayo oo kadib la rabo 11 biloodo kale isagoo bartay dulqaadka isagoo bartay waxbixinta isagoo bartay cibaadada isagoo bartay isku xidhnaanta waa midnimada muslimiinta wax tilmaamaya caalamulislaami oo dhan ama dunidoo dhan waxa joogeen muslimiin ay mar qudhana wada soomaan mar qudhana wada afuraan bil qudha soomaan bil qudha afuraan idan waa wax isku xidhaya dadka muslimiinta ah waxaan leenahay waxaa layna faray oo maalan arkaanteenna ka mid ah maxay xaj xajka ilaahay wuxuu yidhi liyashhaduu manaafica lahum markii nebi ibraahim la yidhi dadka ugu yeedh ugu baaq waadin binnaasi markii la yidhi dadka ugu yeedh xajka waxaa la tilmaamay inay iman doonaan iyagoo mid bog laalan iyo mid kaleba fuushan iyo mid lugaynayaba maxaa loo imanaya xajka koowaad markaynu ka nimaadno jaanibkii cibaadada ah waxaa la yidhi liyashhaduu manaafica lahum inay soo xaadiraan manfaca maxaa ka mid ah mid dhaqaalaa ka mida mid siyaasadeed baa ka mida mid akhlaaqiyeed baa ka mida mid wax kastoo ay noloshu leedahay xajku wuu koobaa kow waa meel loogu talagalay in caalamulislaami oo dham isugu yimaadaan xajku waa cibaadaadka la ogol yahay in tijaaradana la sameeyo oo fii suurati albaqara waa ka ilaahay ku tilmaamaya falaa junaaha calaykum lagu tilmaamayo idan wuxuu noqon lahaa xajku haddii sidii loogu talagalay loo isticmaalo meel dadka muslimiinta ee dunida ku nool oo dhammi macrad ay dhaqaalahooda ku soo bandhigaan macrad la isugu yimaado caalamulislaami waa la kala googooyey iniba dhan bay ujeedaa iniba dowlado macaaradooda waxay ku xidhan tahay reer galbeedka iyo waddanno kale laakiin xajku waxaa loogu talagalay inuu noqdo meel dunida oo dhan waxa muslim joogaan hantida ay ku soo bandhigi karaan cid waliba waxay soo saarto cid waliba symposium la isugu yimaado oo macrada oo cid waliba ay keenta maxay dhaqaalahay wadatoo dhan xajku waa meel loogu talagalay ummadda muslimka madaxdeedu inay ku jirto isugu timaado oo ahdigii saxaabada iyo cumar wilaayaadka islaamiga dadka haysta oo dhan buu odhan jiray kaalaya shucuubta muslimiinta oo dhanna kaalaya wixii cabanaya halkaas ugu garraqi jiray wixii bolosiya la isfaraya dunida waa shir caalamiya oo isugu imanayaan qaadat ilumma xajkuba iyo culammadii hore waxay u haysteen inuu yahay meel la isugu yimaadaan alculamaa culammada muslimiinta ee dunida ku kala nool ee ninba fanni ku takhasusay ama aqoon dheeraada u leeyay xajkaa la beegsan jiray inaad sheekh hebel kula kunto oo markaa ciddii fanni gaara lagu tuhmaya ay dhigto wakhtiga xajka la joogo oo ay culamada kale intay isugu yimaadaan haddaad kutubulxadiid akhrido ama kaan akhrido waxaad arki uun iyadoo taraajumta uu leeyahay dabeetana wuu xaj tegey halkaas wuxuu kula kulmay sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel oo waxaa kaga soo qaatay ama waxaa ka soo bartay xajku waa meel ay isugu yimaadaan aqoon-yahanka muslimku way aqoontooda guud ahaan ay isku weydaarsadaan ama ku wada hadlaan waxay leenahay xajku waa meel ay shucuubtu ku bractikarayso dhaqanka islaamiga caadiga halkan marka ay joogno nin waliba guri gaara buu iska leeyay xataa hadday carruur iyo reer kula joogaan markaad qolkaaga gasho odaygiibaa hurdaa la yidhaahdaa wada aamusa xajku waa nololtaa ka gedisan meel baa isugu imanaysaan bannaan baa dadkao dhammi seexanaya
mid jirraqsanaya iyo mid salalaya iyo mid khuurinaya iyo bannaankaasaa dadkoo dhammi wada hurdaa. waa meel ay midnimada iyo sinaantu ka muuqato. laba maro isku noocaa dadkoo dhammi sitaa. dharka waxyaabaha dunida loo qaato waxa ka mida bay idhaaheen shaarla inuu noqdo calaamad astaan. dabaqo waliba dhar gaara bay xidhataa. dabaqo waliba bini aadamka ka midaba dhar gaara. siyaasiyiintu dhar gaaray xidhaan, culammadu dhar gaaray xidhaan, askartu dhar gaaray xidhaan. waxay idhahdaan waa shaara, waa astaan bay yidhaahdaan. waa kuwan qolada psychologigu yidhaahdaa dharka ma inagaa xidhanna mise isagaa ina xidha yidhaahdaan. tajriba Bristol University ay ku sameeyeen waa tajaaribta caanka ah. arday jaamacadeed baa waxaa la geeyey xabsi. dabeetana waxaa la yidhi waxaa la rabaa qaybina inay maxaabiis noqoto, qaybina askari jeel noqoto. waxaa la rabaa bal psycholojiyada bini aadamka waxa iska beddelaya in la daraaseeyo. qaybna maxaabiis baa laga dhigay, qaybna askari jeel baa laga dhigay. waxaa loogu talagalay inay tajribadu socoto 14 maalmood. laakiin dhowr casho markay socotayba waa la joojiyey, waayo wax hayru caadiya ka soo baxay. waxay yidhahdeen behaviorkii ardaduba wuu isbedelay. markii horena volunteer bay ku galeen. walidaalika ba waxay yidhahdaan dadku war dharka ma inagaa xidhanna mise isagaa ina xidhaa. si kale aan kuu tilmaamo, haddaad iminka khamiis iyo cumaamad xidhato oo suuqa martid, waxaad soo odhanaysaa kubad ma cayaaraysaa? waxaad soo odhanaysaa war nin weyn baa tee dadku kula yaabin sidii waayeelka u soco. haddaad se adigoo garan yaroo gacmogaaba sita iyo surwaal labada low jooga hadday kubadda kuu soo laadaan inaad gashaabay u badantay. waayo waxaad soo aragtaa inaad tahay yani qofku wuxuu matalaa had iyo goor waxa uu rabo inuu actionka uu rabo inuu qaato. dharku waxay yidhaahdaan markaasi waa astaan tilmaamaysa waxa gudahaaga ku jira. waxa gudahaaga ku jira ayuu korkaaguna u eeg yahay. saa daraaddeed baa waxaa la yidhi xajka markaad tagtaan dhar isku wada nooc aan dawaarba lahayn qaata. dee dabaqada maalqabeennada iyo dabaqada siyaasiyiinta ee dhar gaaray xidhan jireen soo maaha. kuwa masaakiinta waxaa la yidhi isku darsama dhammaantiin. halkan waxaa lagu barayaa dadka muslimiinta inay siman yihiin, inaan madax iyo culamo iyo mijo iyo masaakiin iyo mid wax haystaa midna jirin, ee dadku inuu siman yahay. laba go-oo cadcad qaata, bannaan qura wada seexda, bannaan qura istaagoo ilaahay ku wada barya. everythingna waa kuyu. adigu 5 milyan oo qof meel ay isugu timi qiyaas. cunadu waa kuyu, kaadidu xataa waa kuyu. ilan dadku mar bay wada kacayaan, mar bay salaada wada tukanayaan. wax walba nolosha kuyu baa loo gelayaa. waa training rasmi oo qofka la baraya maxay inuu qof muslima noqdo. waa meesha lagu barto markaa iisaarka iyo iska horumarinta iyo naxariista iyo qofka jilicsan in la taageero iyo waxistarka iyo waxaa la rabaa akhlaaqiyaadka nadariga ah ee inuu islaamka marka hore laynoo sheegay. waa dulqaadan, waa caynkan. ma dul qaadanaysaa ma ogashay adigoo kuyuu maanta oo dhan ku soo jiray oday miskiin oo dhacdhacaya markuu yimaado inaad tidhaahdo gal? dul qaadanaysaa ma iska horu marinaysaa? waa meel loogu talagalay qofku inuu dhaqanka islaamiga ee dhabta ah si practicala uu tajribeeye uu soo barto. saa daraaddeed waa mudaahara caalamiya. waa meel intay muslimku isugu yimaadaan identitygooda ay caddaystaan. meel kastoo la istaago tawxiid baa ka dhawaaqaya. labayk allahuma labayk لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. وإسلوغان للربو دونيدا مسلم كوردن إني موشيان دونيدا كلا يوشيغان 5 مليون وقف انت ميل سوغي مادان إني إسلوغان قورا قاضيان wax qura wada qaadayaan, wax qura ku heesayaan, wax qura tilmaamayaan. waa meel lagu muujiya midnimada ummadda islaamiga ah. idan waxaynu tilmaamaynaa leenahay xajku waa meel, waa siyaaxa. haddaad tuurist rabto, tuurisamka xaggee la tagaa dadku? maalan imka waxaad maqlaysaa masar baanu tagnaa, ahraamtii baanu tagaa. ahraamta ma taqaanaa? waa xabaalihii faraacinada. nimankii rab baanu nahay lahaa meelahii ay dadka dhan ummad dhan bay addoonsadeenoo ku tala galeen inay xabaasha lagu aasi doono madaxweynaha in la dhiso. ahraamtan aad arkaysaa waa xabaalo, waa xabaalihii loogu tala galay boqoradan iyo dadkan in lagu aaso. marka intaad lacag ka bixiso ayaa waxaad tegaysaa maxay? xabaashii fircoon. ama waxa lagu odhanaya qalinkii Shakespeare wax ku qori jiraad soo arkaysaa. intaad London u dhooftaan oo museumka tagtaan baa lagu odhanayaa museumkan lacag baa lagu gelayaa. maxaad arkaysaa? qalinkii Shakespeare ama kursigii Shakespeare ama boqortooyadii Victoria waxay ku fadhiisan jireen. waxaasaad arkaysaa. haddaba muslim baa tee ma rabtaa inaad soo aragto awalu bayt dunida laga dul dhiso cibaado loo dhiso
ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibaka baa ilaahay leeyahy adduunkan aynu ku noolay gurigii koowaad ee loo dhiso cibaado ilaahay lagu caabudayo waa gurigaa ku yaal baa ilaahay leeyahy maka meeshan kacbada dadku dhagax madow bay moodaan maradan madowba saaran war waa qol meeshu waa qol yaroo dhisan qol caadiya xajarul aswadkuna meesha yare la dhudhunkanayuu koorahaasu ku jira laakiin waa qol caadiyo albaablaho la furo la geli karo oo lagu tukan karo saa daraaddeed baa ilaahay wuxuu leeyahy awalu beytin wudica linnaas ma rabtaa gurigii koowaad ee dunida laga dul dhiso ee ilaahay lagu caabudayo waa kaa maalan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya masjidu khiif halka dhagax tuurka masaajidka dhinaciisa ku yaalla 70 nebi baa maray buu nebigu leeyahy 70 nebi meel 70 nebi ku tukatay ama martay ma rabtaa inaad aragto ma rabtaa dhulkii nebi maxamed mari jiray calayhi salaatu wasalaam ama cumar iyo abibakar iyo saxaabada ay mari jireen ama waxaad culamo maqashay shaafici iyo maalik iyo raggii ragga ahaa dhulka ay mari jireen ma rabtaa inaad soo aragto ma rabtaa taariikhdii islaamiga ahayd inaad dib u daraasayso waa siyaaxa waa tuuristu qofka muslimkii meel uu tuurist tago waa meesha ugu fiican oo taariikh dhan oo islaamiya oo uu dib u soo daraasaynayo waa meel ay isugu yimaadaan been leeyahay rijaalul acmaal maalqabeennada iyo dadka projectska watay wax kala iibsanaya idan waxaan leenahay cibaadaadka markaynu sidaa u eegno intaynan gaadhin aakhiro iyo aakhiro maxaa lagu helayaa intaynan tegin aakhiro ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday in janno lagu helo naarna lagaga baxsado waana shayga ugu muhiimsan ee aynu raadinayno oo soonka aad caafimaadid maaha danta koowaad aynu ka leenahay danta koowaad aynu ka leenahay waxa weeyaan maxay aad ilaahay ku caabudid oo alle ugu dhowaatid waxaynu cibaadaadkan oo dhan u samaynaynaa inaynu ilaahay ku xusno inaynu khaflada kaga baxno iyo takaafulka inaynu muujinno baahidaynu alle u qabno iyo saynu foqoro u nahay iyo ilaaha haniga ee raxmaanka ee raxiimka inaynu barino kuwaasi waa aakhiro waxaynu ku doonaynay adduunkana waxaynu leenahay waa kow waa wax nafta bini aadamkaa lagu daahir yeelo oo akhlaaqiyaadka liito oo dhan cibaadaadku way kaa nadiifinayaan wax kastoo akhlaaq oo wanaagsan oo sharcigu inu farayna waa traininkii lagu qaadanayay cibaadaadku waxay muujinayaan waxdat lumma midnimada ummadda maalan salaada xaafad waliba masaajidkeeday ku tukataa laakiin waxaa la yidhi jimcaha isu kaalay oo maxay meel qura ku wada tukada waxaa la yidhi ciidka magaalooyinka oo dhan ha isu yimaadaan oo mid qura ha ku wada tukadaan waxaa la yidhi xajka sanadkii mar ha la isu wada yimaado meel qura ha la isu wada yimaado waa midnimo wax muujinaya xajka markaad tagto wixii dunida af lagaga hadli jirayba dad ku hadlayaa jooga wixii midab bini aadam lahaaba dad lebaa jooga siday bini aadam u ekaayoo dhan mid indha yaryar iyo mid indha burbuuran mid tima adag iyo mid tima madow iyo mid tima cad mid cad iyo mid madow nooc waliba waa taagan yihiin waa wax muujinaya midnimada dadka muslimiinta ah idan cibaadaadku waa shicaar muujinaya maalan waxaa la yidhi salaada haddaad gurigaaga iskaga tukato iyo haddaad masaajidka ku tukato 27 ajar ama 25 ajar ay sidheeriin yacni 25 salaadood aad guriga ku tukatay waxaa la ajara maxay midaad halka ku tukatay oo ma wax dheeraadaad akhridaad u malaynaysa waxaaba laga yaabaa taa guriga inaad qur-aan badan akhrido laakiin maxaad samaysay walaalkaayoo muslimaad garabka ku qabata oo aad ilaahay u wada jeesateen isku xidhnaan baa muujiseen dhammaantiin ay ilaahay u wada baahantiin sababkeed waxaynu leenahay cibaadaadkan iyo soonkan iyo zakada tan takaafulka ijtimaaciga bulshadu inay isku wada socoto oo tacaawun ay yeelato iyo xajkan acmaashoo dhan kulmiyey cibaadaadkeenna markaynu sidaa u eegno waxaynu leenahay waxa ay tilmaamayaan manaafic badan oo dunawiya inay leeyihiin laakiin waa marka loo qabto sidii loogu talagalay haddaynu aragno markaa manaaficdii iyo ka muuqan weyday cibaadadeenna macnaheedu waxa weeyaan khalal baa galay qaabka muslimku uu cibaadaysto tii la rabay waxbaa ka qaldan majoritigeennu sidii la rabay umuu dhaqmin ama maynan si fiican u fahmin waayo salaadaadu hadday noqoto un tamtama ma waxaad akhriyayso wuxuu yahay baanad garanaynin ma macquul baa inaad 50 sannadood tukato haddana intanaad ku tukanayso calalaqal inaad macnaheeda garan weydaa raganima taasi 50 sannadood wax akhriyo weligaa ha fahmin say tahay nin 50 sannadood faataxa akhrinaya oo weligii garanin faataxay maxaa tahay waa 7 aayadood
yani waxay ahayd waxaanaynu ilaahay kula hadlayna inaynu garanno macaaniday sheegaysa inaynu garanno ataxiyaadkana inaynu garanno subxaana allahi wa bixamdi waxay tahay inaynu garanno inaynu cibaadaadka dhadhansannaaba ahayd waxaad dhadhansan kartaa waxaad garanayso waxaanad garanaynin ma dhadhan waxayni waxay iska noqdeen tamtama wax la qaybo uno sidaasaa loo sameeyaa ramadaanteenni saasaa loo sameeyaa xajkii saasaa loo sameeyaa laakiin macnihii ka dambeeyey maynan dhuuxin marka waxaynu u baahannahay cibaadaadkeennu inay noqdaan cibaadaadkii sharcigu uu jideeyey ee ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala si ay u yeeshaan midhihii la rabay in laga goosto oo intaynan midhaha aakhiro gaadhin waa inaynu adduunka midhahan ku dhadhaminaa haddaad adduunka midhahan ku weydo shakay leedahay aakhirana in midha laga heli doono ilaahay fadligiisu waa badanyo odhan mayno la heli maayo laakiin waa astaanaan qurux badnayn waa inaynu hellaa midhihii adduunka marka waxaan uga dan leeyay darsigan oo dhammi wuxuu yahay war islaamnimadu iyo cibaadaadka ilaahayna faray ilaahay wuxuu leeyahay diintan waxaan u soo dejiyey limaslaxatikum idinka dantiin looma soo dejinin diinta in laynugu ciqaabo ramadaan baa ilaahay ka hadla markaasaa la leeyahay liyukhafifa cankum in laydiin fudaydiyo noloshaa la rabaa cibaadaadkani ilaahay wuxuu leeyahay waa system nolosha aan idinku fudaydinayo ilaahay haddaynu caabudno iyo haddaynan caabudin midna wax u kordhi maayaan cibaadadeenu waxba ilaahay tari mayso laakiin innagay manfac inoo leedahay manfac dunawiya iyo manfac aakhiraba si awgeed waxaan leeyahay cibaadadka waa inaynu u samaynaa si ay u muujiso oo dunida korkeeda aan ugu helno manaaficdii ilaahay iyo rasuulkiisu ay ku sheegeen aakhirana markaasaynu rajo weyn ku qabnaa inaynu ka heli doonno manfaca lagu sheegay tawxiidkana isaga gaar baan uga warrami doonaa sala allahuma calaa muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin bushaaro haddii safar loo geli jiray barashada qur-aanka hadda waxaad ku baranaysaa qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo dugsiga online-ka ah ee barashada qur-aanka kariimka iyo shareecada islaamka duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada qur-aanka kariimka ah iyo higaada culumta shareecada islaamka tarbiyada awlaada iyo luqadda carabiga haddaba isqoristu waa ay socotaa hadan hore ogaad wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda hamoodaan dugsiga online-ka ee barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada ee daarul hijra